dumban kumban kahaga loo fiiriyo xagga midabka la soo cistu aad ayay ugu fiican yihiin. Tani sababteeduna waa in dumbanku ay leeyihiin 2X karamozom halka raguna 1X karamozom oo keliya uu leeyahay. Tanina dumbanku waxay ka dhigtaa mid awooda xagga midabka la soo cistu ragga ka sarreysa. Dhanka hadalkuna, dumbanka marka ragga loo eego aad ayay u hadlaan, inta badanna waxa ay jecel yihiin dumbanku in hadalkoodii ragga ay dhegaystaan. Cilmi baaris la sameeyay ayaa koox dumban ah waxaa la tusiyay dumban kale oo midabyo kala duwan oo dhan ku labisan. Waxaa la ogaaday in dumbanku ay aad uga baqaan ama halis oo kale u arkaan gabdhaha dhanka gaduudka xiran. Ilaa haddana sababta dumbanka dhanka gaduudan ay uga baqaan ama ay ugu arkaan wax halis oo kale lama fahamsana. Sidoo kale dumbanku marka ragga loo eego waxay in badan isku qabtaan indhaha, waxaana la sheegaa daqiiqadiiba in dumbanka 19 jeer indhaha inay isku qabtaan, halka ragguna daqiiqadiiba 11 jeer oo keliya indhaha isku qabtaan. Dhanka maskaxda, waxaa la ogaaday dumbanka maskaxdoodii marka ragga loo eego 99% dumbanka maskaxdoodii waa mid yar, balse unugyada maskaxda ragga iyo dumbanka tiradoodu waa mid isku wada mid ah. Dhanka noloshuna, ragga marka loo eego dumbanka waxaa si degdeg ah ku gaboobay dumbanka. Si kastoo dunida guud ahaan ay u kala duwan tahay, haddana statistics ahaan waxaa la xaqiijiyay in dumbanka 67 sano ay ku gaboobaan, halka ragguna 70 sano ay ku gaboobaan. Tanina waa qiyaas oo keliya, waxaa dhici karta meelaha qaarkood nambaro intani ka yar inay ku kala gaboobaan. Dhanka wax urintana, dumbanka marka ragga loo eego aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Xitaa gabadhu waxaa la sheegaa waxay awood u leedahay in ninkeeda ay ku fahamto dareenkiisi iyada oo shaatiga oo keliya umsanaysa haddii stress ama wax un uu hayo. Sirta arrintanina waxaa la sheegaa inay ku qarsan tahay maskaxda dumbanka. Qaybta qaabilsan maskaxda dhanka wax urinta, gabdhuhu waxaa ku badan neuronada wax urinta. Koonsiimada ragga iyo dumbankuna waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Gabdhuhu 20 sano xitaa marka ay dhaafaan, jirkoodu wuxuu awood u leeyahay in uu sii koro, shakli ahaan iyo nidaam cusub inuu qaato, halka ragguna intoodii badan 20 sano marka ay gaaraan ay u badan tahay in jirkoodii koritaanka uu joojiyo. Xagga maqalkana, sida la ogyahay, dumbanku marka ragga loo eego aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Xitaa gabdhuhu waxaa la sheegaa iyada oo hurdaysa ayay wax maqli kartaa. Tanina waxa ay khubaradu saynisku ay la xiriiriyaan silsiladda taariikhda ibni aadamka ee kumanaan sano, in dumbanku ay kagaga hormareen arrintani doonka maamanimo. Sidoo kale gabdhuhu waxaa la sheegaa marka ragga loo eego wax dhadhaminta inay aad ugu fiican yihiin. Tanina waxaa lala xiriiriyaa in canabka dumbanka laga helo in badan oo unugyada dhadhanka ka mid ah. Dumbanku waxay sidoo kale aad ugu fiican yihiin inay xusuustaan howlaha mustaqbalka ay qaban doonaan ama ka fekerista qorshaha soo socda, balse waxaa nasiib dara ah in dumba ay hilmaamaan dumbanka howlihii qorshaha ay sameynayeen. Ragguna arrintani cagsa ayay ku tahay, nimanka kuma ay wanaagsana in mustaqbalka ay qorsheeyaan sida dumbanka oo kale, balse waxay aad ugu fiican yihiin inay xusuustaan waxa ay sameynayaan. Waxaa la sheegaa munqaha dumbanka inay ku badan tahay maadada elastiinka, elastiinkuna dumbanka munqahoodii waxa uu ka dhigaa marka ragga loo eego mid jilicsan. Tanina waxa ay ka caawisaa gabdhuhu marka ay xaamiladu ay yihiin xitaa inay san foorarsan oo ay istaagnaadaan. Sidoo kale jilicsanaantani waxa ay fursad u siisaa gabdhuhu in olimbiyaadyada kaalimo performance fiican ay ka qaataan. Waana sababta ragga iyo dumbanka jilicsanaanta xagga jinkoodu ay aad ugu kala duwan yihiin. Sidoo kale dumbanku waxaa la sheegaa labada dheg in hal mar oo isku wada mid ah inay wax ku wada maqli karaan. Gabadha iyada oo taleefan ku hadlaysa xitaa waxay haddana awood u leedahay in dhinac kale ay ka dhagaysato waxa dadka ay ku hadlayaan. Tanina sirteedu waxa ay ku qarsan tahay maskaxda dumbanka. Sidoo kale dumbanka maskaxdoodii waxaa la sheegaa in labada dhinacba si aaday isugu xiriirsan tahay xiriirka labada dhinac ee maskaxda ka dhexay ee dumbankuna maadaama zaa'id uu yahay. Marka ragga loo eego gabdhuhu waxay awood u leeyihiin in probleemyada taagan mar walbo xal caqligalahay u keenaan. Waxaa la sheegaa wadnaha gabdhaha marka loo eego ragga aad ayay u yar yihiin, balse dhanka garaaca wadnaha dumbanka iyo ragga waxaa ku badan dumbanka. Daqiiqadiiba wadnaha gabdhuhu waxa ay garacmaan 78 jeer, halka ragguna daqiiqadiiba ay garacmaan 70 jeer oo keliya.
dhanka dheefshiidkuna dumarku waxay cuntada ku dheefshiidaan 47 saac halka raguna 38 saac oo kaliya raashinka ay ku dheefshiidaan. Tanina sababteedu waxa ay ku qansan tahay in dumarka calooshoodii marka raga loo eego inay aad u yar tahay, mar haddii caloosha ay yar tahayna marka raga loo eego kiimikaaliska burburinta raashinka ee dheefshiidka, dumarka calooshoodii in yar ayay soo daayaan. Celcelis ahaan gabadhiiba maalintii waxa ay ku hadashaa in ka badan 20,000 oo kelimo, halka raguna ugu badnaan ay ku hadlaan 13,000 oo kelimo. Tani sababteeduna dumarka maskaxdoodii qaybta activity-ga iyo socialnimada marka raga loo eego aad ayay active u tahay. Waxa ayna tani dumarka jaanis u siisaa in si wanaagsan ay u hadlaan, dhanka jirkuna dumarka sidoo kale waa kuwa jilicsan. Si fudud ayayna wax ku dareemaan marka da' la gaarana maqaarka dumarka marka raga loo eego aad ayuu isugu duuduubmaa maadaama jirka dumarka uu jilicsan yahay. Waxaa la sheegaa in dumarka sidoo kale ay qaangaaraan 2 jeer, marka koowaad ay qaangaaraanna waa xilliga caanka ee da'da 20-ka sano. Marka labaad ee dumarku ay qaangaaraanna waa marka da'da 40-ka sano ay jiraan. Xilligani 40-ka sanana waxaa isbedela hormoonada gabdhaha, waxa ayna gashaan barxalad iyo jebi kale oo cusub. Sidaasi darteeda ayaa waxaa la sheegaa in xarakaadka qaarkood inuu u shabihi karo xarakaadka qaangaarnimada. Sidoo kale gabdhuhu waxay awood u leeyihiin wax fahamka, si degdeg ah ayay wax ku fahmaan, xitaa waxa ay dumarka ku fiican yihiin ishaarada iyo akhrinta wejiga qofka. Waxyaabaha kale ee aanan la ogeyn waxaa ka mid ah sababaha dumarka ay aadka uga baqaan cayaanada yaryarka ah sida baranbarada iyo waxyaabaha la midka ah. Tijaabooyin lagu sameeyey gabdhaha yaryarka ah xitaa waxaa la arkay inay aad u dhibsanayaan cayaanada, waxaana la rumaysan yahay in tahay wax jiilba jiil kale u soo gudbiyey lana xiriirto silsiladda dheer ee taariikhda ibni aadamka. Gabdhuhu sidoo kale qaladaadka iyo waxyaabaha ka dhacay marka ay dib u soo xusuustaan sida ragga oo kale stress xad dhaaf ah ma ay galaan. Balse riyooyinka dumarka inta badan waxa ay noqdaan riyooyin emotionally oo kale ah. Gabdhaha dhiirankoodii uu gaaban yahay, yacni 1.68, waxaa la sheegaa in hal isbuuc ay ka hor dhalaan dumarka dhiirankoodii 1.68 uu ka dhaadheer yahay. Dumarka ku nool Ekvator waxaa la sheegaa inay aad ugu jilicsan yihiin inay dhalaan gabar. Mar walba Ekvatorka laga fogaadana waxaa bato jaaniska dhalitaanka ragga. Waqti xaadinkanina waxyaabahani aan kuu soo sheegay waa qiyaasta cilmiga oo keliya.